kulanka guddiga arimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka oo maanta la qaatay hay'adda qaxootiga qaranka iyo barakacayaasha waxa guddiga arimaha gudaha ee golaha shacabka oo mas'uuliyiinta hay'addaasi ka dhageystay warbixin ku saabsan waxyaabaha ay haddu ay qabato gaar ahaan warbixin ku saabsan xaaladda dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku daafaha caalamka iyo dadka gudaha ku barakacay guddiga arimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka ayaa sidoo kale hay'adda qaxootiga qaranka iyo barakacayaasha waxa uu ka dhageystay baahiyaha ay qabaan wuxuuna uga mahadceliyay hawsha adag ee hay'addu ay hayso xilliban maxamed abdulle faarax geesay oo ah gudoomiye ku xigeenka guddiga arimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay waxyaabihii gabagabada kulankooda ka soo baxay waxa guddiga arimaha gudaha iyo amniga maxkamadda federaalka uu la kulmay guddiga hay'adda qaxootiga qaranka iyo barakacayaasha oo isweyn maaragtay lahaayeen shir aada u muhiima oo ah xog waraysi dadka Soomaaliyeed oo daafaha caalamka ku dhibaataysan kuwa xariyaha ku jira kuwa barakacayaasha magaalada ku ah hay-addaas maadaama ay tahay hay-addii arrintaa qusayday inaan wax ka weydiinno aan saan u ogaano xaaladda iyo nolosha dadka aan mas-uul ka nahay in badanna waa ka ogaanay aada bay hay-ad u mahadsantaa shaqo badanna way qabteen adduunya mar walba waa iska maaragtay qabyo wax badan oo baahiyaho jirana way noo sheegeen insha allahu aan ka wada shaqayn doono haddaa la yidhaahdo marka waxaan insha allahu aan jecelnahay inaan arrintaas aan insha allahu dib dambeeto uga sii kulanno insha allahu haddaa la yidhaahdo marka warkan maanta wuxuu ku ekaay iswaraysi xogta iyo xaaladaha ay marayaan dadkaas oo maaragtay dalka gudihiisa barakaca ku ah iyo kuwa daafaha maaragtay dowladaha dariska ama maaragtay kabasi xagga jira xogtaasaan wadaagnay waana aada iyo aadaan maaragtay aan isugu afgarannay Ibraahim Gulle Isxaaq raadiyo telefishinka qaranka magaalada Muqdisho